السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن ذا وذي الكسو دوا ذا ورك تلفشن كرايس ورك واحد يدين سو التمينية هني وآمن النور قد بدأ أدور كأنكم مغلي دانتان واحد كم ذا ماذا حوينها الصومالي أيام ما أنت تركيا كبلا ويا كل ما أول قاعدنا يدي جيس تركيا يتشالي ذا الصومالي ذا رجل وسارة حكومة فدرالك الصومالي مدن حمزة عبد البر أيها حافيس كيس كقابل سفير كم ذا وجرب الصومالية ماذا وينها الصومالي لان أيها كقيب قال دارين تحمنا كم النقان يكوميشن كعصب الدور شوين كالصومالي لان دولة ده كي يكوبا أيها كوضح الله سيدي لو سيدين لها نقاتير ونشي كوبا أو أي أفضوبو هايستان كوحدة على الشباب maamulka ka Jubaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo in gacanta lagu dhigo degmooyinka ka maqan gacanta maamulkaasi waa tahay daawadayaal markala ku soo dhawaada qodobadaasi qodob kale oo faahfaahsan sidaan hore in kugu sheegnaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta Turkiga ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxweynaha Erdogan iyo jaaliyada Soomaalida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka labada dal iyo iskaashiga aan Soomaaliya ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaas madaxweynaha dawladda federaaliga ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufdiga hoggaaminaya aya xalay gaaray dalka Turkiga waxana halkaas ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda dalka Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan kulan gaar ah u la qaato madaxweynaha dawladda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulan kale duwan la qaato masuuliyiinta dawladda dalka Turkiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhawaan sheegtay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dawladda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay ka wada hadli doonaan arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal amniga ganacsiga iyo iskaashiga meel dalka ee xilligan labada dowladood ay ku qotanto dowlad wanaaga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inta uu joogo Turkiga inuu kulamo la qaato bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ku nool Turkiga sida jaaliyada Soomaaliyeed ee ganacsatada sida ay u xaqwareysto xaaladooda guud iyo horumar ay sameeyeen maadaama maalmihii u dambeeyay laga cabsii qabay in la soo raafo dadka Soomaaliyeed ku nool dalka Turkiga sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu booqan doonaa dugsiga tobarka komandoska ee Sparta halkaas oo toobar ay ku qaataan qaar ka mid ah ciidanka xoogga ee dalkeena booqashada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalka Turkiga ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo ku tagay dalkaasi tan iyo markii la doortay waxana madaxweynaha waadana waxana dawladda dalka Turkiga ay ka mid tahay dawladaha sida weyn u taageeray xilligan Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ka mid ah gurub u fadhiya Soomaaliya waxa ayna ka wada hadleen sidii loo fulin lahaa mashruucyada horumarineed ee midiga Yurub ka wada Soomaaliya Cabdirashid Sandheer ayaa inoo faahfaahinaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Tina Intelman kulanka Ra'iisul Wasaaraha iyo safiirka midowga Yurub ayaa looga hadlay xoojinta mashruucyada horumarineed ee midowga Yurub ee ka fulisay Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta amniga iyo dhaqaalaha dalka sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyay booqashada safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Tina Intelman asigoona kaga mahadceliyay kaalinta uu ka geystay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii amniga Soomaaliya qayb ay ugu qaadan lahaayeen Tina Intelman safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale u hambalyeysay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu u magacaabo Ra'iisul Wasaaraha qaranka waana Ra'iisul Wasaaraha ku waatanaad ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhawaan waxaa la filayaa inuu ku soo dhawaaqo xubnaha golahiisa wasiirada cusub iyadoona badankood ay noqon doonaan qaar ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan raadinaya taageerada beesha caalamka si xukuumadiisa u noqoto mid tayo leh madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay dhaarinta afar xubnood oo ka mid noqonay komishanka doorashooyinka cusub ee Soomaaliland xubnaha oo tiradoodu dhantahay afar xubnood ayaa dhawaan ka soo gudbay kolaha wakiilada Soomaaliland oo ayagu iska leh ansixinta waajibka ugu dambeeya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Axmed ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay afartii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee dhawaan golaha wakiilada ansixiyeen ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Axmed ayaa afarta xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka mid gacanta u saaray kitaabka quraanka kariimka kuna dhaariyay inay hawsha doorashada u gudan doonaan si xilkasnimo iyo daacadnimo ah
dhexdhexaad noo ahaan doonaan xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladana ku sugnaan doonaan muddada ay hayaan xilka qaran ee maanta loo dhaariyay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland ee maanta la dhaariyay. Waxa uuna dareensiiyey culayska ay hawsha dushooda saaran tahay iyo waajibaadka laga sugayo, isaga oo muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay gudashada waajibaadka saaran. Taarta maanta waxaan isku ka yeeray mardaa baarlamaanka sida gutay xuquuq baa leeyihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaane hawlahan noo soo dhammaanayaan, taartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah. Marka dee waa waajib in la iska dhammaystiraa. Marka insha allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkun baa isu iman doontaa oo hawlgelin doona midka sunan. Komishinkiinu komishina kale uu ka culisi idinkii maxkamadda sare dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinku maa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhowo wanaagsan wada shaqayn heer qaran ila hay'adkii iyo komishinkii guuleystay ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaa noqotaa saladii farax aad iyo aad ubaatid. Xubnaha Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland ee maanta madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyay oo tiradoodu dhan tahay 4 xubnood ayaa dhawaan ka soo gudbay golaha wakiilada oo iyagu iska leh waajibaadka ugu dambeeya ansixinta. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa codayn gacantaag ah ku diiday 9 xubnood oo u magacowna maxkamadda sare ee Puntland. Sare Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay kulaneen caadi ahayn ku yeesheen xaruntooda magaalada Garoowe iyada oo la horgeeyey xubnihii magacaabanaa ee maxkamadda sare ee Puntland. Kulankan oo uu shirgidoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdisamed Maxamed Abwaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 43 xildhibaan. Waxaana ajendaha kulankan uu ahaa ansixinta xubnaha uu madaxweyne Dani u soo magacaabay maxkamadda sare ee Puntland iyadoo xildhibaanada ay diideen inay ansixiyaan. Xubnaha maxkamadda sare waxaa cod gacantaag ah oo ogol ah ugu codeeyay 23 xildhibaan halka 11 xildhibaanna ay diideen. Sidoo kale 9 xildhibaan ayaa ka aamusay waxayna xubnaha magacaaban ee maxkamadda sare ee Puntland codka kalsoonida ku heli lahaayeen 34 xubnood markii ay ogol ugu codeeyaan. Xubnihii magacaabanaa ee maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa sidaas ku waayay kalsoonidii iyo ansixintii golaha wakiilada Puntland, waxaana la filayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dhowaan isbeddel ku sameeyo. Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay sidii loo sii deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay dalka Kuuba oo afduub ku haystaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay sidii loo xaqiijin lahaa helitaanka dhaqaatiirtaas. Bahja Cabdullaahi ayaa inoo faahfaahinaysa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba Bruno Rodriguez Barilla oo ku booqday aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi. Intii uu socday kulanka madaxweyne Kenyatta iyo Barilla waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah Kenya iyo Kuuba oo ay ka mid tahay sidii si nabad ah loogu soo celin lahaa dhaqaatiirtii Kuuba u dhalatay ay Al-Shabaab ku qafasheen gudaha Kenya sanadkii 2019. Madaxweyne Kenyatta ayaa xaqiijiyay in dowladda Kenya ay ka go'an tahay xaqiijinta sii deynta dhaqaatiirta Kuuba ee lagu haysto Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru ayaa isaga oo ka mahadcelinaya taageerada Kuuba ee tababarka dhaqaatiirta Kenya ayaa wuxuu ku celiyay in Kenya ay qiimeyso iskaashiga ay la leedahay qaranka. Waxaan rabaa oo kaliya inaan sheegno inaan qiimeynay taageerada, waxaana ku celinaynaa in Kuuba ay saaxiib dhab ah ku leedahay Kenya. Waxaan mar walba idinla garab istaagi doonaa midnimo dhinac kasta oo dhinacyo badan leh, ayuu yiri madaxweyne Kenyatta. Dowladda Kenya iyo Kuuba ayaa aad ugu walaacsan afduubka muddo ka badan 4 sano ee Al-Shabaab u haystaan dhaqaatiirta u dhalatay dalka Kuuba ee ka howlgalaya gudaha dalka Kenya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gado oo ka mid ah degmooyinka ay ku soo barakaceen dadku. Safarka ergeyga ayaa noqonaya midkii labaad oo uu ku tago gobolka Gado. Saare Axmed ayaa inoo qaadaa dhigaysa qodobkaas. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gado. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ayaa halkaasi u tagay inay u kuur galaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saameysay.
ee ku nool degmadaasi Baardheere xubnaha wafdiga ayaa kormeeray xirooyin ay degan yihiin dadka ay abaartu soo barakicisay deegaanka hoostaga degmada Baardheere iyagoo warbixinno ka dhageystay horjoogayaasha xirooyinkaasi sidoo kale xubnaha wafdiga ayaa la sheegay inay dadka barakacayaasha gaarsiiyeen deeq gargaar ah oo loogu talagalay maadaama ay dadkaasi si weyn abaarta u saameysay ergaga gaarka ah arrimaha bini'aadnimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horay u tagay degmada Doolo ee gobolka Gada halkaas oo uu sheegay inuu ku soo arkay dad ay abaartu si weyn u saameysay markii hore u mahadcelinayna gudoonka degmada Baardheere oo nagu soo dhaweeyay halkan iyo ciidamada amaanka oo runtii si fiican noo soo dhaweeyay waxaan ujeedka safarkeena ahaa in aan wax ku galno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo aan sida naloo sheegay ku soo barakacay 18,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubada Dhexe iyo gobolka Gada iyo gobolka Bay naftiisa meelahaas sida la socotaan aan booqashooyin ku tagayno waa meelaha dadka ugu badan ay ku soo qaxaan waa ognahay inay meelo kale oo badan ku soo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka margixisada ay ku hayaan oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo deegaano badan oo waa tagi doona dalka dhan abaarta way saameysay meel ay abaarta dhaaftay ma jiro dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan annaga ujeedkeena wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino shalay maahan daraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray xoogaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisa aan la hadlay safaaradaha dalka jooga dhan aan la hadlay oo safiirka qatar iyo safaaradiisa ay ka mid tahay ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha ku soo jeedino iyo soomaalida intaba waxaa ila socdaa oo xirsi oo ka mirsan xogan ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisna waxaan rabaa markii inaan u mahadceliyo qatar al-khayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba iyo safiirka dowladda qatar oo runtii safarkan ula socda oo asaga naftiisa daneynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soomaaliya gargaaraysa xilligan adag waana xasuusan doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan ka rajaynaynaa qatar iyo khayriya nafteeda inay xamlo ay idlaaqdo xamlo oo la caawinayo dadka haddii ay ku noqdaan deegaankoodi runtii inay idlaaqaan xamlo dadka way arkeen xajmiga uu la eg yahay kaaritada ay la egtahay kuma filna وهنا أنا أناشد إخواننا العرب أن يساعدوا شعب الصومالي الذي يمر مرحلة حرجة بسبب الآثار الجفاف والذي سبب تقريبا ب7.1 ملايين شخص صومالي الآن تأثروا بسبب الآثار الجفاف 5 مليون منهم في حالة طوارئ ف300 ألف منهم يعانون في نقص سوء التغذية فهذه مرحلة صعبة جدا أنا قبل أمس كنت شاركت في مجلس وزراء الخارجية العرب التشاوري وناديت الإخوة العرب أن يساعدوا لأن المجتمع الدولي الآن عنده اهتمامات غير الصومال مشغولين ب مدحوينها بوتلان أيها دب أمك عامي حمنه محكمة الصراء وإيديدا حين لبانة بوتلان مدحوينها دولة قبلات كبلان سعيد عبد الله الدنيا يا صوص صار حير مدحوينه أو قصاب سندم مقعابد محكمة السرعة بطلان كدي مركي حبناها قولها وكيلة ما انت ايديدين إني أنسحيان مسؤولين تلو مقعاب محكمة السرعة وريكتك الصوب حضي حافيسك مدحوينها بطلان يا وحا لغوش يا قي وحا أحمد محمد يوسف تاران لو مقعابي قدوميها محكمة السرعة دولة قبلات كبطلان نور عيسى محمد ayaa loo magacaabay gudoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Haadi Aadan Yuusuf ayaa loo magacaabay garsoorka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiqani Diiri Cawl ayaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Naasir Cabdulla Cali ayaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowlad Puntland waxa kale oo la magacaabay Maxamuud Aadan Cabdulla oo xubin ka ah Cabdi Shafi Axmed Cali oo xubin ka ah sidoo kale waxa la magacaabay xubno gudi Daahir Maxamed Nuur حسن عبد علمي حير كان وحو دقن قليا مركو مدحوينو سحيح وان او سحيحي قسارة كالدوان ايا كان لشوير لغو قادي حرون لغو دوكاميستو او كتا لما غالد كوبنهيغن اي دنماك تليا بوليسكو او كودا واقي دي مرشد ايا شاقي ان اللواتن يلوچير اللوحي روير كاس بها جا عبد الله ايا اي نوغا ورميس
ننهو بسنا يا صدح قفكو الدلي ميت كميدا حرمها قناع سيقاي وقوين دالك الدنماك هالكا كوا كالانا وداوعي كوا سو صدح كميدا اي آد وليتان نين لاباطان يو لاباجر اهايا لحيري اللوو ايدي يو ويرر كاس كاسو ارقنقح كوا بوري دادكي وحكا ابسانا يسو قفل اي كونفورت مقالة دا كوبينهاك تاليها بوليسكا سورين توميسين ايا شاقين وجيتكا ويراركا آنو عدين إسلاماركانا آنو ميشاكا ساريكارين انفعل كاني ويهاي فال أرقاحيسو رئيس الوزارة ميت فريزن ايا شاقين درماغ إلا كولانتي ويرار نحريز دروعه إذا ماذا أمانك الدولة دايا دخدخاقيا إذا كوادا ديغان ايكا ساريين كوحدة على الشباب بحجة عبدالله ايا ايناغا ورميسا إذا ما دحوه قدلك الصومالية دي كوة معمول كهير شبيلة إياه هولقالو حوغان كوادة الدولة يتكدق مدى متابعان وكاترسان قوبل كهيران هولقالة دو ايهوركا حيان قدوميها قوبل كهيران عالي جيتا عسماني وصراكيشة قوتة دشانات قيبتا تضبيل لباتاناد إياه كدن بيي كدب مركي كولانيو وهقامينا يو قدوميها قوبل كلو ويراري انتا ود حيسا دق مدى متابعان يديقان كاقبنو dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada dawladda iyo al-shabaab waxaana warka soo baxay al-shabaab ay ku sheegeen inay dagaalka ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa hore u sheegay inay howlgalada wadi doonaan ilaa iyo inta ay al-shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada Kurudhow ayaa waxa dhowr jeer la wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab walow markii dambe dib looga saaray iyadoo wali ciidamada xoogga dalka ay howlgalada ka wadaan maamulka galmudug ayaa sheegay in aysan aqbali doonin weerarada micna darada ah ee laga soo qaaday deegaanka Bohol oo fariisun u ahayd kooxda Ahlus Sunnah gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xubin kasta oo ka tirsan Ahlus Sunnah oo doonaysa inay isku soo dhiibto maamulka dadkan ka dhashay ee deegaanka jooga ee dagaaladii caasimadda ka dhacay ee Bohol laga qaaday ay saameeyeen fursada u furan marar badan la sheegay waa ku celinaynaa dadkaas fursada u furan haday nabad qaataan oo adinka isoo dhiib isoo keen dhiibaan oo adinku keentaan oo maamulka caasimadda iyo kan gobolka iyo dawladda iyo laamaha amniga aad la soo wadaagtaan qofkii amniga aan khatar u ahayn waana la cafina noloshiisu raacana danihiisu raacana fursadaasu weli way furantaa waxa imaan doona ma inta fursadaasu gabagabowdo oo hawlgal la qaado ayagana la dhibaateeyo ayaguna wax dhibaateen adinkana iyo deegaanka uu saameeyo barnaamijkaas waxaan rabaa si fiican in loo maqlo wayna dhageysanayaan ehelkiya joogo caawa idin imaan doona marka tagne u sheego dhigahooda ku dhibciya deegaankan raadkii dagaalkii uu ku reebay waa la baabi'i doonaa ilaahay hadduu idmo mas-uuliyiintana ka hadli doonta waxaan rabnaa inaan u sheegno deegaanka wixii amni darro ka wada noocay rabaan ha ahaadeene waxaa jooga taliyihii saldhigga waxaa kaloo jooga hadda nala socda taliyihii nabad sugidda ee maamulka caasimadda iyo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda waxaan ku amraynaa intaba wixii deegaanka qalqal ka wada hadday geeda shidayaan oo ay dhuxul shidayaan hadday isbaaro wadaan hadday xoolaha xadayaan hadday qalqal kaloo siyaasadeed deegaanka kula jiraan in ay gacanbira ku qabtaan sharcigan la waafajiyo in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay weerar rabshado watay oo ka dhacay waddanka Usbekistan weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa oo ka dhacay gudaha dalkaas aana Soomaali ayaa inoo faahfaahinaya ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay 243 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray rabshad 7 hore ka dhacday ismaamulka Usbekistan sida ay sheegeen maamulka dalkaasi qallaasan oo isbuucyadii hore dhacay ayay maamulka maanta war ka soo saareen iyadoo mid kalena oo islaamadankaasi maanta ka dhacay qallaasaha ka dhashay isbitaalka dastuuriga ee la qorsheeyay ayaa saameyn ku yeelatay xaaladda dalkaasi iyadoo ay noqotay midaasi caqabadii ugu weyneyd ee haysa xukunka madaxweynaha dalkaasi tani markii xukunka uu qabtay jagada ra'iisul wasaaraha dalkaasi 2016 markaas uu taliyaha muddo dheer u hayay marji qof ayaa sabtidii laalay qorsheeyaal lagu bedelayo 7 dastuuriga ee quseeya madax banaanida garsakistan iyo xaq ay u leedahay inay goosato maalin uu kadib markii mudaharaadyaashu isku dayeen inay la wareegaan xarumaha dawladda hoose rabshadaasi ayaana ahayd midii ugu xumaa ee ka dhacday gudaha dalkaasi muddo 20 sano laga joogo madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo socod doonto muddo bil ah gobolka Waqooyi Galbeed ay degantahay
kraakriska loo yaqaan oo ah qoomiyad laga tira badan yahay oo la sheegay in dalkaasi ay ku nool yihiin xarunta maamulka Nakus 18 qof ayaa ku dhimatay dhaawacyo halis ayaa kasoo gaaray intii lagu jirjiray qallaasi halkaas ka dhacay wakaaladda wararka ee Raashiya loo yaqaan Ray Nostov ayaa soo xigtay maanta Isliina war ka soo baxay in wakaaladdaas iyadoo ka soo xiganeysa sargaal u dhashay dowladda dalkaasi ciidamada imaanka ayaa xabsiga dhigay 516 qof iyo ku kala eriyay dabadbaxayaashii jimcihii la soo dhaafay ka dhacay balse hadda waxay sii deeyeen qaar fara badan oo dalkaasi ku noolaa sida ay warbaahinta u sheegeen xafiiska warbaahinta ilaalada qaranka ee dowladda dalkaasi sawirro uu daawacay website-ka ka warrama dowladda dalkaasi loo yaqaan Kunus ayaa muujiyay dhufeysada wadooyinka gawaarida xamuulka qaada iyadoo wadooyinka inta badan oo burbur xoogan ka muuqna tirada dadkaasi ayaa lagu qiyaasayaa inay ahaayeen 20 iyadoo 243 kanana dhaawacyo ka soo gaareen rabshadaasi ayaana ahay rabshadii ugu xumayd ee muddo 20 sano gudahood ka dhacda gudaha dalkaasi maamulka Jubaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa in lagu qaado kooxda Al-Shabaab iyo in gacanta lagu soo dhigo degmooyinka ka maqan gacanta maamulkaasi ka abniga billaha ee golaha abniga dowlad goboleedka Jubaland iyo Admis waxaa ka soo qayb galay saaxiibada iyo sektorada kala ah sector 6 sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibo kale shirki 14aad ajendaha shirka lagaga hadlay wuxuu ahaa xaaladda abni ee dowlad goboleedka Jubaland guud ahaan gaar ahaan Soomaaliyada kaleeto muxuu ay dhulka muxuu ay cadugu haysto waxyaabihii looga hadlay shirka abniga dowlad goboleedka wax far badan buu ahaa waxaana noo shir gudoomeynayay maadaa ka gaadhay madaxweyne ku xigeenka koobaad maxamuud sayid aadan ajendayaasha shirka oo aad u farbadnaa waxaan rabaa inaan yaro kooban idinka sheego waxyaabaha muhiimada la saaray waxaa kowka ahaa sidii loo xoreyn lahaa dhulka gacanta cadawga ku jira ee dowlad goboleedka Jubaland ay nimanka manaxayaashu joogaan sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhulka ku tabaaleysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen sidii muxuu ahaayey gargaar degdeg ah loogu fidin lahaa dhammaan muxuu ahaayey bulshooyinka Soomaaliyeed ee gobolada kale xitaa ku dhaqan markii Jubaland la xoreeyo waxaa kaloo rajaynaynaa inaannu annaga iyo saaxiibada iyo Admis iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanayna aanu ka xoreyno cadawga Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan insha Allahu Ta'ala saasaa adeer shirka muhiimadiisu ahayd madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulkaasi madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhoble ee golaha wasiirada u ansixiyeen degmanimo Bahaj Cabdullaahi ayaa noo faahfaahinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar qaatay muddo 2 toddobaad ah oo uu ku joogay degmada Dhoble Dhoble oo golaha wasiirada Jubaland ay u ansixiyeen degmanimo 23 June 2022 ayaa madaxweynaha Jubaland inta uu ku sugnaa waxa uu u kurgalay xaaladda degmada isaga oo kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada dadka barakacayaasha iyo kuwa dib ugu soo guryo noqday gudaha Soomaaliya ee ku sugan Dhoble sidoo kale waxa uu madaxweynaha la kulmay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ka howlgalaan Dhoble iyo deegaanada ku xeeran kuwa oo uu kala hadlay dardargelinta shaqada amniga waa tahay daawadayaal haatanna ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha uu diyaar noolayaa wariyaheena Maxamed Biibaay kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rise TV qodobada xisaab badan xubinta aan idin kugu soo gudbin doonaa waxa qayb ka ah waxaan arimahan iyo ay ku soo beegmayaan xilli dhawaan la ciibkaani oo uu shaac ka qaaday inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista stadium Old Trafford ee kooxda Manchester United kadib ma kulan ay yeesheen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United ka ayaa digniin adag u diray Cristiano Ronaldo maadaama ciyaarkani hadda uu ku sugan yahay dalkiisa hooyo ee Portugiiska Cristiano ayaa markaas soo xadiray tababarka maanta sidaas darteed waxa maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay leeyihiin wax walba waa lagu wada hadli karaa balse waa in Ronaldo uu dib ugu soo laabtaa kooxda
tobraha cusub ee kooxda kubada cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa sidoo kale horay u cadeeyay in hadii xidiga uusan ku qanacsaneyn mustaqbalka United ka garoonka laga diro si fursado kale loo siiyo xidigaha kale ee ku aaminaya inay u soo dhaqaaqaan kooxda kubada cagta ee Manchester United 37 jirkan ee reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa maamulka Manchester United ku soo wargeliyay inuu ku guda jiro xaalad familia sidaas darteed aysan suurtagal u noqon karin in marka uu soo xaadiro tababarka kooxda kubada cagta United ka Cristiano Ronaldo ayaa kadib dhawaaqistiisa inuu ka hayaami doono Manchester United waxa durbaba safka soo galay Chelsea, Bayern Munich, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Sport Lisbon iyo sidoo kale kooxda kubada cagta ee Roma daayirka kooxda kubada cagta Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa la sheegayaa inuu sameelna kaga dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu sida uu tilmaamayo madaxweynaha kooxdaasi kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa waayay ugu dambeeyay si weyn u indhindheenaysay xaaladda kooxa ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Manchester United iyo sidoo kale Chelsea oo si gaar ahaneed marka u daneeniya saxiixa laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Vinicius Junior balse madaxweynaha kooxda kubada cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa fursad xoogan arintani u arkaya sida si darteed ah waxa la sheegay in tobraha kooxda kubada cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti marka oo kula tiliya maamulka kooxda kubada cagta ee Real Madrid in derbiya adag loo dhiso si ciiraankani mustaqbal dheer ugu yeesho kooxda kubada cagta Real Madrid. 22 jirkan ayaana la sheegayaa in xil ciyaareedkii soo ilaaday 2022-2023 uu saameyn xoogan ba kooxda marka uu ku yeeshay taasi ayaana keentay in uu qalbiyadooda marka uu dego taageerayaasha iyo maamulka sare ee kooxda kubada cagta Real Madrid. Heshiis kordhinta ee kooxda kubada cagta Real Madrid waqtiga loogu sii dheereynayo xidigan Vinicius Junior ayaa marka lagu xiri doonaa lacag aad u fara badan taa oo ay gaarayso 1 bilyan oo lacagta euroga oo sidoo kale u dhiganta 860 milyan oo lacagta banka. Haddaba laacibkan Vinicius Junior ayaa horey u sheegay inuusan qorshihiisa ku jirin sanadaha soo socda inuu ka dhaqaaqo garoonka kooxda kubada cagta Real Madrid Santiago Bernabeu xilli lagu xamanayay in xiriir hoosaad marka uu la leeyahay tobraha kooxda kubada cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp. Dhinaca kalena kooxda kubada cagta ee Manchester United ayaa ugu dambeyntii soo bandhigtay saxiixeeda kale cusub ah ee Calvin Phillips oo muddooyinkii ugu dambeeyay baa si weyn marka u baadi goobaysa laacibkaasi. Kooxda kubada cagta Manchester City ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday saxiixan ee xidigan Calvin Phillips oo ka soo ambabaxay kooxda Leeds United. Laacibkan Calvin Phillips ayaa kooxda kubada cagta Manchester City u saxiixay heshiiska socon doona tan iyo sanadka 2028-ka muddo 6 sanadood ayuu marka ciyaarkani ku sugnaan doonaa garoonka kooxda kubada cagta Manchester City. Saasi darteed ciyaarkan ayaa lagu abaalmariyay lambarka 4 inuu xiran doono kooxda kubada cagta ee Manchester City waana lambar hore ugu soo xirtay hoggaamiyahoodii hore ee Vincente Kompany. Saasi darteed ciyaarkan Calvin Phillips ayaa loo arkaa inuu yahay mid buuxin doono booskii uu ka faaruqay Fernandinho oo suuq xurta kaga dhaqaaqay xil ciyaareedkan. Ciyaarkan ayaa yiri aad baan ugu faraxsanahay inaan u soo dhaqaaqo garoonka kooxda kubada cagta Manchester City waxa sidoo kale aan ku leeyahay saaxiib gaar ah ee ku sugan garoonka Etihad Stadium. Saasi darteed tobraha kooxda kubada cagta Manchester City macna Pep Guardiola ayaana arintani damacsanaa in wax walba ee dhaca la soo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina Calvin Phillips ayaa noqday xiddig ka tirsan kooxda kubada cagta ee Manchester City adduun dhan 24 milyan oo lacagta banka ayay City markaa kula soo wareegtay. Ciyaarkan ayaana kooxda kubada cagta City markaa doonaysa inay u adeegsan doonto oo qaybta qadka dhexe. Laacibka kooxda kubada cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa bartiisa Instagram-ka ku soo daabacay in uu sameelna kaga dhaqaaq doonin kooxdiisa kadib markay soo baxayeen sheekooyin ku aadan in ciyaarkan uu ka hayaami doono horyaalka sida dalkaasi Italian maadaama Inter Milan markaa dhaqaale xumo xoogan ba soo wajahay taasina marka ay ku kala fikirto in ciyaarkan laga iibiyo kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo sidoo kale Spain oo si gaar ah u daneeniya saxiixa laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina ee Lautaro Martinez waxa waayay ugu dambeeyay kooxda kubada cagta Inter Milan aad ugu mashquulsanayd sheekada ku aadan xidiga difaaca uu ah Skriniar kaasi oo markay aad u xiiseynayeen sida Chelsea iyo kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ka oo markay lagu qiimeeyay adulcageed gaaraya 7-8 milyan oo lacagta euroga inta u dhaxeysa taasi ayaana keeni karta in kooxda kubada cagta Inter Milan ciyaarahaankani iska iibin doonaan inkastoo laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina Lautaro Martinez uu shaqsiyan markaa sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubada cagta ee Inter ee horyaalka dalkaasi Italianiga
kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa markaa sheegtay inaysan wax walba ka qabin kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaarada Europe oo si gaar ah u daneenaya daayirka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Hadda madaxweynaha kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa yiri anigu muhiimadeenu waxay tahay in aan la soo wareegno saxiixa xidigaasi Bellingham, inkastoo ay kooxda kubada cagta Borussia Dortmund todobaadkii hore ay sheegtay in ciyaarankan ay ku yibin doonaan Abdulcageed gaar iyo 130 milyan oo lacagta Euroga. Taasi ayaana markaa keeni karta in dhowr kooxood ay ka hakan doonaan dalabka ku aadan xidigaasi Bellingham. Siyaasi darteeda kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa fursad xoogan markaa u aragta inay si rasmi ugu dhaqaaqi doonaan sanadka cusub ee 2023 ay foodeen ugu soo haysa, iyadoo ay Real Madrid ay caqabad xoogan ay kala kulmi karto saddexda kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool, Chelsea iyo Manchester United oo si gaar ah u daneynaya saxiixa laacibkaasi Bellingham inay dib ugu celiyaan horyaalka Premier League. Balse Real Madrid ayaa sheegtay inaysan wax baqdin ka qabin kooxaha ka dhisan Premier League inay ka dulqaadaan daayirka soo dhisha waddankaas Ingiriiska ee Bellingham. Intaas ayaan ku soo afmeeray xubintii ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rise TV. Tan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Guud ahaan daawadayaal, waxa inta ay noogeeg war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo kala socoteen telefishinka Rise. Warka waxa idii soo tabinayay anigoo ah Aminaan Nurtan, intaan warkan warka xiga ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.